كحنو بدا عص 24 تيفي انجنير فيصل على ورابي قدوم يحس بقعدالة يدري لك يعود هي مسؤولين ومقعابي حيل الكبانانا حس بقاسي وحانا ورقر على وكسو بحي حفيسك قدوم يها ونقل كمي ديوسو قاري حفيسك ورقبت كبق بهي عالمك بدا عص 24 تيفي لقو يري قدوم يحس بقعدالة يدري لك يعود انجنير فيصل على ورابي isagoo tixraacaya qodobka 22aad faqradiisa koowaad ee heerka xisbiga Ucud isla markaasina la tashaday hoggaanka sare ee xisbigaasi iyo guddiga fulinta ee xisbigaasi sidoo kale arkay baahiyaha loo qabo buuxinta jagadani waxay maanta taariikhdu tahay 22aadka bisha koowaad 2020 oo xilal u magacaabay masuuliyiinta hoos ku qoran koow maxamed naasir maxamuud doore xogayaha siyaasadda iyo hirgelinta barnaamijka xisbiga laba axmed maxamed alaale gudoomiyaha xisbiga Ucud ee dalka UK waxaa sidoo kale gabagabadii qoraalka lagu sheegay oo lagu yiri sida ogeyd waxaanu faranaa dhanbaanka mas'uuliyadda xisbiga Ucud inay u fududeeyaan hawlaha loo igmaday mas'uuliyiintaasi warkan qoraalka ayaa waxa ku seexnaa injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga Ucud وخبر اسماعيل محمد خبر دمال وركه مقبهيه عن قبضه اصلا فرتي في هرجيسه.